la soo afjaray shaqaaqo ku taagnay deegaanka ka tirsan gobolka Sool ayaa waxa maanta magaalada Asxaan oo ka amabaxay wafdi ballaaran oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland iyo wasiirka dawladda madaxtooyada Soomaaliland. Wafdigan oo ay ka mid ahaayeen guddiga nabadeynta labada beelood, guddoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayraad Dirir, Saladin ka kala yimid gobollada Soomaaliland iyo hoggaanka saraakiisha ciidamada militariga ee gobolka Sool. Wicheedka socdaalkan ayaa ahaa sidii loo gaarsiin lahaa dhammaan deegaanada ay khusayso nabadii lagu heshiiyey, waxaana ka mid ahaa deegaanadii ay gaadheen deegaanka Ceelsheex, Geeddheer, Dhuumay, Dabataa, Kalabeer, Saaxdheer, Xudxud iyo deegaano kale, iyadoo maanta halkaasi ay ka jeediyeen wacyigelinno kala duwan. Saaka usbuuc Sabtiya waxaanu taagannahay kooni magaalada Lascaanood, wafdigan ballaaran ee hoggaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayna ka mid yihiin wasiirka dowladda madaxtooyada Salaadiintii guddiga dhexdhexaadka cunqaashi labada beelood. Waxay u anbaxayaan inay soo dhammaystiraan taabagelintii nabadaynta, iyadoo ay naga horreeyeen orgooyinkii kale ee labada beelood, socodkaygu saas u daaray biidmilahi Kariim. Sidaa guddoomiyaha gobolku u sheegay, halkan waxaanu ku taagannahay wafdi ballaaran oo u socda dhinaca hawdka bari magaalada Lascaanood, dhinaca bari uga anbabaxay deegaanada ay degaan labadii qoys ama labadii reer ee aanu halka kan muddada ku dhexdhexaadeenna iyo hawlahooda colaada muddada badan dhex jeelay, ee colaadaasoo lasoo afjaray oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Lascaanood. Waxaanu iminka u baxayna annagoo leh Salaadiin, wasiiro, culimaauddiin, ciidamada iyo saraakiil. Waxaanu ababaxaynaa inaanu labada beelood deegaanadoodii tagno, labada beeloodo deegaanada ku kala kaxay oo ku kala fogaaday, inaanu deegaanadoodii isugu celinno, inaanu iyagii isdhex dhigno, inaanu halkaa beerkooda burcadiso mari. Haddan halkan joogna waa Ceelsheex. Waxaanu u soconnaa waa wacyigelintii nabadiintii ka harsanayd ee halkan aan idinku marnay bishii hore, annagoo ka koobnay mataqaanaa ergooyinka labada reer. Markaa socodkaygu saasuu daaran yahay. Qof walowba qofka kale gaadhsii waa laydiin sheegay sidii wax u dhaceen, diyadii wax laga soo qaaday waa laydiin sheegay. Dhaawaca dowladdu iyo culimmadu waxay tidhi hadda keena annaga qabiilka ay naga timid inayn dabadidoodba sin mayn ama maqan yihiin ama qaar hindiya ku maqan yahaba toobiya ama dhaawacan biskoon yihiin ama ayan joogin. Annaga labada bilood qabsadayna iyagu nooma qaban, iyagu waxay jeclaayeen in hadda wuxuba israacaan. Shacabka iyo magaalooyinka iyo odayaasha waxaa laysku raacsan yahay inaan magaalo kale la bilaabin, tan laga bilaabin, Qubdheere laga bilaabin, meel kale laga bilaabin. Taa waa laysku raacsan yahay, waa ogeysiis. Waxaan kaloo ku darayaa halkan dhagaxa kan sida loogu kala qaxay waa lagu kala maqan yahay. Hadda wixii laga bilaabo maanta aynu joogno wafdigu idiin tibi, wixii Khayr Cabdi oo Geedgal halka ku lahaan jiray iyo wixii ka maqnaa waa ku soo hoyanayaan. Meel Xasan, Xasan adaa meesha, adaa meesha ii kaada, ii kaada, adaa oday kaa meesha. Wixii Khayr Cabdi ahaa waddada la maraya ammaankeeda iyo Khayr Cabdiga meeshan ku lahaa Geedgalka, wixii maanta laga bilaabo nin walaa meeshii isu imaanaya. Sideed bilood baan siid ku jiri oo booshu dhexdeeda ku xunaa dowladda iyo odayaasha iyo intaas oday oo tolkaya haddaan nabad helay maanta uma baahna. Muuli Ismaaciil Haradigay, Somali News TV, deegaanada koonfurta gobolka Sool.